warbixin ka tirsan guddiga muraaqibiinta ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye oo goor dambe xalay ahayd warbaahinta kula hadlay gudaha caasimadda Hargeysa ayaa fariin u diray gudahaanba muraaqibiinta uu hawlgali doonta xisbiga talada dalka ayaa kulmiye inta lagu gudar jiro doorashada maalinta Isniinta ka dhici doonta gudahaanba dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isaguna xubintani ka tirsan guddiga muraaqibiinta ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ugu baaqay muraaqibiinta xisbiga talada dalka ayaa kulmiye in maalinta berriya ay gudahaanba iska xaadiriyaan goobaha ay ka hawlgalayaan muraaqibiinta kale ee ka tirsan xisbiga talada dalka ayaa kulmiye waa kan isagoo fariintaasi diraya guddiga gudoomiyaha xisbiga oo magacaabay diyaarinta iyo hawlgelinta muraaqibiinta xisbiga ee dalka doorashadan Isniinta ay tahay khamiis iyo jimcihii sabti iyo axad bay naga xiga axada waxaa bilaabmaya raritaankii goobaha agabka loo rariyay baa ka bilaabmaya degmooyinka Isniintana doorashadii baa la gelayaa sabtidana waa diyaar garow sidaa daraaddeed maadaama aanu u xilsaarnayn muraaqibiintii goobaha tagi lahayd diyaarintooda waxa aanu caawa doonaynaa inaanu wargelino hawlo badan iyo qalab badan aan muraaqibiinta u diyaarinay maadaama muraaqibiintu ay ku kala firirsan yihiin dhammaan gobollada dalka oo dhan oo ay jiraan dad badan oo degmooyinkii iyo goobihii loogu talagalay inay wakiilo xisbiga uga noqdaan ay ka fog yihiin oo ay jiraan wakiilo badan oo masalan gobolka sanaa ka mid oo Hargeysa jooga ama Barco jooga ayaana waxaanu doonaa inaanu wargelino si degdeg ah inay u tagaan degmooyinkoodii degmada Gebiley Salaxley Baligubadle Xaynaba iyo gobollada Awdal Saaxil Togdheer iyo Sool waxaan ku wargelinaynaa inay afarta galabnimo ee maalinta Jimcaha isugu yimaadaan xarumaha xisbiga ee gobolladooda ama degmooyinkooda muraaqibinta xisbiga ee degmada Hargeysa waxaan ku wargelinaynaa inay isugu yimaadaan afarta galabnimo ee maalinta Jimcaha hudheelka Mansoor muraaqibinta degmooyinka Garadag Cirif Weyn Eregaaw iyo Buuhoodle maadaama ay fog yihiin iyaga waxaan ku wargelinaynaa inay subax sabtida 8da subaxnimo isugu tagaan xarumaha xisbiga ee degmooyinka halkaasoo dhammaantood lagula socodsiin doono arrimo aad u muhiim ah oo shaqadooda la xiriira aan ku celiyo degmooyinka Gebiley Salaxley Baligubadle Aynabo iyo gobollada Awdal Saaxil Togdheer iyo Sool waxaan ku wargelinaynaa in afarta galabnimo ee maalinta Jimcaha ay isugu yimaadaan xarumaha xisbiga ee degmooyinkooda ama gobolladooda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo dhacaysa maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa waxa xiriirka wasaaradda wararka telefishinka caalamiga ee STV Hargeysa.